بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورباهنتا كالدوان دمانتين ومهدسنتهين مانتا بارلمان كاوذي تشركة اللي وضع أقل جمهورية فدرالك الصومالية وحاكرنا عي قوان تاريخي او تاريخ ذا قلي او ان مانتا كدير رني بارلمانهان صومالي دو حكومة ماهدا دمال ننك حشوضا كما المدلو واوكتهين دستور كا dowladda federaalka Soomaaliya ilaa 2012kii qabiyo qoraal ay qabiyo ahaa kumeel gaar ah 2012kii waxa ka soo wareegay maanta 12 sanadood oo kale dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan in ay dhameystiraan ma dhacdo 10 sanadood wax ka badan in uu dastuurku ku meel gaar ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyeynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyeynayaa labada shirgudoon oo ku dhiirriday maanta in aynu waji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraaci aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka ee hadday tahay qaab dhismeedka dowladda, hadday tahay nidaamka qeexida dhabta ah ee loo sameynayo nidaamka federaalaynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeena taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo guul, waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15-aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee federaalka Soomaaliya. Qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey doodeenna inagu waajahanee soo socotaa sidee baa geeddi-socodka doodeennu u socon doonaa, sidee baynu arrimaha masiiriga uga doodi doonaa, sidee baynu ugu codayn doonaa, sidee baynu codayntaas iyo aragtida baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhka ahi uu u weelayn doonaa go'aanada uu qaato. Waa arrin taariikhi ah oo geeddi-socodka dowladnimadeenna barbirow cusub u bilowday. Ilaahay amarkiisana aan rajaynayno in uu ku dhammaado guul iyo is-afkarad, iyo inaynu ka baxno kumeelgaadhka dastuurka kumeelgaadhka ah aynu muddada ku soo naaloonaynay. Xal siyaasiya oo waara oo inagu haga deganaansho siyaasadeed iyo xaltilooni siyaasadeed inagu haga xasilooni amni, inagu haga xasilooni bulsho iyo xasilooni dhaqaale ayaa Ilaahay amarkiisa maanta aan rajaynayaa inay noo bilaabantay. Dowlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadano doodaha masiiriga ee nagu soo aadan fikirkiina waa weelaynayna, waa dhageysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa bisha soo socota dhammaystirka dastuurka cutubadiisa ugu muhiimsan si aynu dowladnimadeenna iyo galeelkeedu inoogu hana qaato, inooguna hirgasho. waxyaabaha badan oo doodaha soo socda way inoo dambeeyaan. Maanta waxaa inoo unkamay aasaaskii habkii aynu ku sheekaysan lahayn oo ku doodi lahayn oo ku wada sheekaysan lahayn. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Aluta continue wa the struggle continues. Halganku wuu socdaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkan waxa dhibka u keena waxa weeyaan waxaan lama sameyn karo iyo dana gaar laga shaqeynayo hore in loo socdo. Waa dastuurkan waa soconaya, shabaabna iyo khawaarij waa lala dagaalaya, xuduudaha dalkana waxa waa la difaacaya. caqabad waaye 30 sano ka badan taagan muxuu ahaa arrinta ku saabsan dastuurka. Habraacan doodo badan ayuu soo maray saalo socotaan kulamo hore iyo seeshano hore waxa waaya looga soo dooday maanta arrintii saddexaad iyo ansixinta. Waana waajib saaran labada aqal inay shaqada dastuurka qabtaan iyo xeerarka kale dalka u yaalo xukuumadda ay soo gudbiyeen. Waana waxyaabaha saddex shay in la ogaado waaye. Number one, xuquuqda ansixinta xeerarka iyo dastuurka waxa waaya uu hooyo u tahay waxa weyn baarlamaanka iska labadiisa aqal cutubka lixaad qodobka 57 hadaad waxa weeyaan dib ugu laabataan oo aad akhrisaan. Midda labaad waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo musharixiintii kale markaa la sharaxnaa qof waliba wuxuu ka hadlayo dastuurka in shaqadiisa waxa weeyaan. Midda saddexaad waxay tahay xukuumadda brogaraamkeeda ay ansixiyeen baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka maadaama xukuumadda ay tahay iyadana brogaraamkeeda waxa waa ugu ka mid ahaa.
saddexdaas markii la isku diro iyo baahida taagan maanta dastuurka in shaqo laga qabto intaba waxa weeyaan waxay ahayd muxuu ahaa guulo weyn ayaan dhihi karnaa baarlamaankani kolay saad la wada socoteen maalmihiisii caadiga ayuu shiray ajendayaashiisii caadiga ayuu ka mid ahaa proceskii caadiga ayuu maray waxa weeyaan wax kaloo dhibaato ah ma jirin xildhibaanada aragti kala qabay waxay ahayd si xadaari ah oo ilbaxnimo ah inay u cabiraan waxyaabo aanan ku faraxsanayn ayaa dhacay laakiin ugu dambeyn codka waxa waa lagu kala baxay baarlamaankana majority ladies minority votes oo baarlamaankii meeqa sano jira hadda baarlamaanka maxaa lagu shaqeynaya meeqa daraada ugu dambeysay xisaab waxaa la ansixiyay muxuu ahaa xisaab xirkiyaa la ansixiyay miisaaniyaddii 2023 la ansixiyay xagee jireen meeqa sharciga la ansixiyay kii argagixisada la ansixiyay kii ninsaa la ansixiyay qaraarkii baarlamaanka daraad la qaadanaya labada xar soo maqaadanaya waxa waa lagu difaacay markaasi ma jirin miyaa ma hadday jirtaa yeri dalkan waxa dhibka u keena waxa weeyaan waxaan lama samayn kara iyo dana gaar laga shaqeynayo hore ilaa loo socdo waay caqabad waaye 30 sano ka badan taagan muxuu ahaa arrinta ku saabsan dastuurka horaa looga soconayaa ciddii xuquuqdu leedahay gacanta ku waya laakiin xildhibaane waxa aad ansixiseen waxaa lagu wareersan yahay inay ajenda ahaayeen iyo akhrinta saddexaad iyo u codayntii oo la akhriyay waxaad u codaysan waa lagu wareersanya maxaa u codaysan ajenda iyo akhrin xaggee u kala wadaa ajendaha ayaa ku qoran ansixinta muxuu ahaa habraaca waxaa ku qoran akhrinta saddexaad iyo u codaynta ku qoran de waa taas bawtan la ansixiyay maxaa la akhriyay habraaca goorma la akhriyay habraaca abraac qof kasta waa haystaa waxa diiday in horta baarlamaanka shaqadiisa hor istaag ku sameeyey waa nimankii xildhibaanadaa meesha u jeedeen waxa weeyaan xataa ciidankii amniga waxa weeyaan dhibaato waxa weeyaan u geystay marka marba hadday shaqadii baarlamaanka is hor istaageen akhrinta saddexaad sideedaba markaan kuu sheego dooda waxay jirtaa akhrinta koowaad iyo labaad ay jirtaa haddaad la socoto daraad xisaab xirka marka la ansixinayo wax dooda ka furnaa ma jirin sideedaba akhrinta saddexaad waxa la yidhaahdo dood kama furno waa codeen oo keliya codeentiyaaladaydmo yeelid iyo aamusitaan wax ka aamusay malahan inta diidayna waa laydin sheegay inta u codaysana waxaa waa laydin sheegay marka hadda waxaa leedahay dastuurkii waa furmay shaqadiisana waa bilaabay shaqadiisa waa la bilaabayaa shacabka waxaan rabaa mid inaan ogeysiyo inaan la marhabaabinin dastuurkan iyo shaqada kale dowladda iskuma xirna badda iyo xuduudaha arrinta ku saabsan ay ku soo celceliyaan baarlamaanka qaraar ka soo saaray madaxweynaha hadda meel kastaba waxa waaye u maraayo shirar badan iyo dowlado badan waxa waaye kaga qaybgalaayo xukuumadda iyo shaqo adag waxa weeyaan qabatay oo kabadda number one number two khawaarijta dagaalkeedina waxa waaye wuu socdaa saakidana waxa waaye dagaalo waxa weeyaan ee dhaceen duqeymana waxa waaye la geysteen midda saddexaad waxay tahay oo mushkiladda arrinta dastuurka dastuurkana waxa waaye sidoo kale albaabkiisa la furay dastuurkana waa soconayaa shabaabna iyo khawaarij waa lala dagaalayaa xuduudaha dalkana waxa waaye waa la difaacayaa waa duubnay waan haynaa waa 11 xildhibaan oo is-hor istaag isku dayay inay sameeyaan laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay maanta waxaan ku guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka uu bilowdo hanaanka dastuurka wax looga bedelay waxaad ogtihiin maanta waxaan iskugu nimid xildhibaanada labada gole aqalka sare iyo golaha shacabka wuxuu ahaa ajendaha ansixinta habraaca wax ka bedelka dastuurka labada aqal waxaan maanta ay ku guulaysteen in ay ansixiyaan habraaca wax ka bedelka dastuurka waxaad ogtihiin dastuurkani inuu noqday brojecti muddo dheer soo socday maanta guulaysanay in albaabka loo furo dastuurka uu bilowdo hanaanka dastuurka wax looga bedelay waxaad ogtihiin saaxiibo badan oo isku dayayay inay ka hortagaan in dastuurka laga hortago waa duubnay waan haynaa waa 11 xildhibaan oo is-hor istaag isku dayay inay sameeyaan laakiin aqlabiyadda sida sharcigu yahay ayaa ku guulaysatay inay habraaca maanta meel mariso waana guul taariikhi ah waxaan arkayay qodobka 62aad ee dastuurka iyaga oo soo qaadanaya oo sheegaya mar walba inaysan labada gol isku imaan karin qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa guddiyada sidaas daraaddeed maanta beej cusub ayaa u furmay ummadda soomaaliyeed qodobada dastuurkana waa laga wada hadli doonaa raacina waa noo furayaan waa maasa